أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامج كني كبرى وحبار يعني حسابات أونلاين قوك سيقول كسرت شو بتوع إنه سعودي. إن واحد من قبل كنت شنو ما أدري قصة. حسيت كم وزير عن سواق على ناي. لتر من أوف ما أدري قصة. سواق أو ما أدري قصة كتير تامس تريا. يسوق تو تامس سواق على ناي. واحد من ما أدري قصة واحد لتر من كيس الهادين كرايو كليا. هذو يسقون ما أدري قصة يعني. وهذا واحد يجي إنه مركها. inverse of 2 times 2 matrix inverse waxa soo socda inverse ka bal matrixka waxaan raadinayaa in rugaalkiisa marka matrixku laba row iyo laba column ka koobin marka laba row iyo marka saddex column iyo saddex row ka koobin waxaan arki doonaa insha Allah jiraado and hadaba inverse waa rugaalka waxa la yiraahdo inverse of a matrix man inverse waa rugaal ma waa reverse way and the inverse of a matrix matrixka inverse kiisu a is denoted by waxa lagu tilmaamaa a inverse hadii aad tusaalahan haysano matrix a hadii aad haysano matrixka inverse kiisu maxay noqonayaa inverse kiisu waxa noqonaya a inverse binaa inverse kan ma haddii jibaar ma kali wax sheegaya oo inverse buu sheegay inverse buu sheegay marka waxa la leeyahay is denoted by a inverse and is such that a times it is inverse and hadii matrixka iyo inverse-kiisa la isku dhufto waxay leeyihiin in waxa in ka horeeyo matrixkiiba aad u horeeyso inverse-ka hadii matrixka iyo inverse-kiisa la isku dhufto wuxuu leeyahay inverse-kiisa iyo isagoo la isku dhufto ayuu la soo galo VC kala horumarinta maxaan nahay macnaheysa wuxuu loo leeyahay i waa maxay i school identity matrix marka hadii matrixka iyo rugaalkiisa la isku dhufto ama rugaalkiisa isaga lagu dhufto oo la kala wareysiyo waxay soo baxayaan labada jeerba i na waa maxay where i is the identity matrix waa 1 0 0 and finally 0 1 waxaad ku xusuusan doonaan 10 iyo 10 kala wareysiyo waa 10 iyo 0 1 to kala wareysiyo ka soo noqdaan waa identity matrixki and hadaba inagu maxay u baahanahay inagu waxaan u baahanahay sidee baynu ku hela matrixka inferiorkiisa same ku helo. Okay. Balbal wax ka soo qaadan salaahan given matrix A. Halka bar haday la eeg ardayo given matrix A. Hadii matrix A tu sahal no leeyahay A P C D. Tu sahal matrixki inta si no leeyahay. A D B D C D not they represent elements between to be number 6 be or constant is we. Okay. Matrixkan sidee rugaalkiisa loo helayaa ba su'aashii taala. Therefore, A inverse is equal to. Halka aad weydo A u fiiri. Matrixkan rugaalkiisa waxa lagu helayaa determinantka loo qaybinaya. Dibadda waxaan oranayaa waa 1 divided by dit. Determinantku waa maxay? Waa labadaas oo la isku dhuftay oo laga jaray labadooda la isku dhuftay. Waa AD waa AD minus BC. Well, leading diagonal ka and product of leading diagonal ka is equal to diagonal ka isku dhufti sidoo kale soo aragnay inta marka aad samayso labada waxa la yiraahdaa leading diagonal labada waa la iswiidaarinaya interchange leading diagonal labada waa la iswiidaarinaya halka ay d u taalo halka a u taalo d bay u keenayna marka time span right halka d bay u keenayna way hay halkan aad u taala halkan dhig taala ay kaana halkii dhig taala waxaan keenayna a bin keenayna labadana calaamadooda la bedelayaayo minus far ku fanay waa minus c iyo minus b kala wada madrix soo xiridaaliye isba marka waxaan oranaynaa madrixka rugaalkiisa waxa lagu helaabay inuu dhayn arday labadaas oo la iswiidaariyay iyo labadana calaamadooda la bedelay ayaa loo qaybinayaa determinantka matrixka yaani 1 divided by dit a waa determinantka loo qaybinayaa wixii oo qaybinayaa ino sheegis dadantaas labada talaabo baynu qaadanaa talaabada koowaad waxaanu sameynaynaa determinantka soo saarnaa determinantka baynu kala rognaa 1 divided by dit baynu rognaa determinantka markii kala rogno labadana waa isku dheerinaa labadana waa isku dheerinaa labadana calaamadooda la bedelaynaa dadawayn ku dhufanna ama waynu qaybinaa waayahay find the inverse of the following matrix matrix ka matrixiska soo socda
mid walba waxa la iga dooniyo rugaalkiisa mid walba waxa la iga rabaa rugaalkiisa la iga rabaa okay sen rugaal ku jira hadda qaydada nuban isticmaalayno waxaan soo qaadanaya aqri iyo madrigis a baan soo qaadanayna madrigis a wuxuu noo leeyahay waa minus 5 minus 3 minus 2 iyo minus 2 matrixka markaynu determinantkiisa raadinayno maxaa nidhaahdaa cafu determinant inverse kaan raadinayno maxaa nidhaahdaa waxaan nidhaahdaa the inverse of a is equal to 1 divided by det determinant kime minus 5 times minus 2 waa maxay arday waa 10 weeye minus haye minus 3 times minus 2 bala 6 weeye hadee determinant kime kala rognay waxaynu ku dhufanaynaa inta hadda labadaa waynu isweydaarinaynaayo halkaa minus 2 waynu keenaynaa halkana minus 5 waynu keenaynaa labadana calaamadoodu mayn bedelayn inka soo minus ma calaamadiisa bedelo balas weeyaan kana waa minus calaamadiisa bedelo waa maxay balas minus ku dhufo calaamadu bedelaya markaa hadduu marka hore balas saa markaa waxaa laga dhigayaa minus hadduu marka hore minus saan waxaa laga dhigayaa balas intaas weeyaan hadduu labadan noo kala gooyo 16 ka gooyo maxay noo soo baxay arday 1 divided by 4 ku determinantki oo 16 ka gooyo soo afar 4 ku determinantki dadka determinantki waa loo qaybinaya labada la isweydaariyay iyo labada calaamada la bedelay gimigu waa inta deeg dadka waxaan oranaynaa waa minus 2 iyo minus 3 iyo minus 2 iyo minus 2 iyo plus 3 maalin sheekh kala raacna minus 2 iyo plus 3 2 iyo minus 5 2 iyo minus 5 labada waa isweydaarinaya iyaga labadana calaamadooda bedelay intaas marka waxay leegtahay iyo waanu qaybinaynaa 1 divided by 4 minus 2 ku dhufta waa minus 2 divided by 4 1 divided by 4 3 ku dhufta waa 3 divided by 4 1 divided by 2 ku dhufta waa 2 divided by 4 1 divided by 4 minus 5 ku dhufta minus 5 divided by 4 this matrix inverse of matrix A kuwa waad yaryarayn kartaan waxa waad qayb kartaan galabo qayb xagaan labo qayb waa caadi waad qayb kartaan waad yaryarayn kartaan mushkilad malaha waayo maxaynu u dhiman ardayo madrigis b baynu u dhiman markaa b see lagu helayaa markaa waxaan oranaynaa madrigiskii b waa ka b inverse muxuu inoo leeyahay 1 divided by det b 1 divided by baynu oranaynaa labadan isku soo dhufta 3 times minus 2 waa maxay sheekh dii waa minus 6 ma minus kaasana waa kii kala goynta marka determinant la soo saaray dadna labadan isku dhufo waa minus 10 weeye times baynu oranaynaa haye labada isweydaariya oo halkaa waxaa la keenayaa minus 2 kan waxaan keenaynaa 5 kan waxaan keenaynaa minus 2 kan waxaan keenaynaa 3 oo maxaa dhacay markaa labada waa isweydaari halkaa minus 2 baynu keenay halkana 3 baynu keenay labadana calaamadoodu way beddelo kan waa balas oo muxuu noqday minus kan waa minus muxuu ino noqday balas labada hoose inuu kala gooya maxay noo soo baxay markii inta kala jarno waxa dhana waa 1 divided by waa minus 6 minus times minus waa minus 6 plus 10 times minus 2 waxaan oranaynaa waa minus 2 iyo 5 iyo minus 2 iyo 3 labadaas way kala go'ayaan maxay noo soo xoraya b inverse wuxuu inoo leeyahay waa 1 divided by 4 minus 6 iyo plus 10 way kala go'ayaan waa minus 2 waa 5 waa minus 2 waa 3 intaas baynu ku garaacaynaa marka intaas baynu ku garaacaynaa maxay noo soo baxay hado dee 1 divided by 2 nagu dhufta minus 2 waa minus 2 divided by 4 1 divided by 4 ku dhufta waa 5 divided by 4 1 divided by 4 ku dhufta minus 2 minus 2 divided by 4 1 divided by 4 3 ku dhufta 3 divided by 5 kaasa waxa noo noqonaya matrix B baa noo noqonaya ka hore determinantkiisu waxay noo soo baxay ka hore determinantkiisu 4 buu soo baxay kana determinantkiisu 4 buu soo baxay waxay iga xasuusina determinantku kala duwanaan kara marka 4 buu soo baxay 5 buu soo bixi karaa 6 buu soo bixi karaa 7 buu soo bixi karaa laakiin labadani way isku dhaceen oo labadiiba waxay noo noqdeen maxay
labada waxay noo noqdeen 4 bay noo noqdeen okay baxay laga dhiban xabada C da barad halkaas aan kaga shaqeynaynaa xabada C da halkaas aan kaga shaqeynaynaa C du maxay tahay ma meesha taala madaxa C wuxuu noo leeyahay waa 5 iyo 1 waa 10 iyo 2 okay maxay noo dhahay marka C inverse is equal to dhahay marka 1 divided by dt c determinant maxaa lagu helaa labadan isku dhafaa maxay waa 10 labadan la isku dhafaa maxay waa 10 labadan soo la isku dhaftay ayaa laga jiraa labadan la isku dhaftay determinant soo sooma 2 xaggaagee 5 kan halkan keen kuna calaamadoodu bedel 10 kan calaamadu bedel waxa noqonaya minus 10 noqonaya 1 kuna calaamadu bedel waxa noqonaya minus 1 noqonaya wabaad wax dhacay ayaa wariyade waxa noqonaya 1 divided by haye 10 10 ka gooyay waa 0 haye maxaa la raadin karaa 2 iyo minus 1 minus 10 iyo 5 balkayga 1 marka 0 loo qaybiyo waa undefined 1 divided by 0 waa maxay waa undefined wax jira ma ma qaybsamatay waa qodobka labaad ee determinantkeenu wuxuu soo baxay determinantkeenu wuxuu soo baxay dit c wuxuu soo baxay 0 ila determinantka waxa uu 0 hadii determinantku c soo baxa maxaa la oranayaa marka waa singular matrix parameter waa singular matrix singular matrix means it has no inverse intaas baa loo jeedaa hadii lagu dhaqo matrix kaas waa singular it has no inverse determinant ka 0 wala yaqaan hadu soo dhaqaan determinant ka 0 wala yaqaan marka inverse ma maxay noo ku soo jawaabnaa marka therefore matrix